بسم الله الرحمن الرحيم سلام الله عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته كل وعن ونكسن دا وذي الكسر دا وذا ورك مالو ونكسن وستة وسيدين كي إيمانية حرون تي في وكل يهيم قال ذا مقدشة قد بدأت كل دا وذن تان ورك مالو ونكسن وحاكم ذا waxaa dib u dhac ku yimid mid ka mid ah kursiga golaha shacabka kadibse waxaan iyo buuq ka dhashay doorashada kursigaasi gudoomiyaha gudiga doorashooyinka madaxa banaann ee Soomaaliya Xaliima Yare ayaa Sub News waxa ay uga warbixisay dib u dhac ku yimid doorashada kursigaasi bismillaahir rahmaanir rahiim in horta doorashada maanta dhacday la rabeey inay dhacdo waxay daba socotay doorashooyinka buuxinta kuraasta banaann gudiga madaxa banaann oo baarlamaanka u idmada inay qabtaan sida la socotaan waxaan hore u soo qabannay ki shabeel hir shabeel aan ku qabannay oo beesha cal madaxweyne ay lahaayeen waxaan kala soo qabannay Jubbaland oo ay dhahayd beesha Hawer maantana waxaa mid kaan inaan buuxino oo aan waliba kursigii ugu horeeyay ee General Saciid ka dhintay mar hore inaan maanta buuxinay ahayd maanta ahayd madashiisa muddo soo socday ergadiisa dhib badan naga qabatay sidii loogu heshiin lahaa dambeyntiina markii iyadoo wixii heshiis lagu yahay maanta ahayd madashiina markii aan nimid oo ergadii iyo korjoogayaashii iyo shaqaalaheena iyo kulli aan wada nimid iimeeliyadiiba markii shaqada la bilaabay ergada qayb ka mid ahaa gaduudi oo dhahday ma ogolin doorashadaan si tartiib ah oo nidaamahan banaanka ay ugu baxeen waxaan tirinay intii hartay waxay noqotay ergadii hartay 31 oo ka yaraada koorumkii ergada inay cod bixiyaan loogu talagalay annaga guddi ahaan arrintan oo kale inay dhacayso waa ogeyn maxaa yeelay waxaan waayay aragnimo markii hadna oo nasiib u yeelan inay doorasho tan oo kale inaga soo horreyso waxyaabihii dhaco dhan wixii wanaagaha iyo wixii dhibaataha iyo wixii maana u dhacay kulli daraasadaas ka sameynay waxaana ka samaysanay xeerar sidaan u dhaqi lahayn markay arrintan timaado xeer aan nooga yaal xeerkii aan ku dhaqayna haddii ilaahay ra waxaana jecelnahay inaan qabanno isniinta haddii aan idmo waxaa kala waajisay in xeer hoosaad idin yaalo muxuu noqon karaa xeer hoosaadkaas dad badan baa isweydiinaya waa soo sheegi doonaa xeerisaadka oo noqonayo annaka afaraan ahayn hadda commissionka commissionkuna 9 uu ka kooban yahay koorumkiisana waxa waa uu shaqo ku qaban karo ilaa 5 uu go-aan ku gaari karo xafiiskeena ku noqonaynaa go-aan rasmi aan ka soo qaadana xeer aan nooga yaal xeerkii aan ku dhaqmaynaa haddii ilaahay raaxo kala waajisay ergada inay gadooday oo banaanka u baxday ma jiraan inaan ergada la kulantaan oo ka dhaadhicisan maanta horta waxaa waaye maalinta ugu dambeysa oo doorashada in la qabto ay tahay ergadana muddo bil iyo wax la jiro aan isdaba soconay oo aan ilaa markii ugu horreysay cabasho nooga timid markuu odaga noo keenay sharcigu wuxuu qorayaa odaga 135 ku jiro inuu soo saxiixo ergada isagoo lasoo tashanayo odayaasha uga hooseeya waxaa noo yimaadeen qeybo ka mid a oo odayaasha uga hooseeya ahayd inay ka cabanayaan odagiyaan u wacnay odayaashii aan isu wacnay waa isku darnay waxaan nidhi adinkoo heshiis ah ergada waxaan ku aqbali karnaa inaan heshiis ku tihiin wax kale kuma aqbali karna isu soo dhaqda hoos uga soo shaqeeya adinkoo heshiisa ergada noo keena mudday naga maqnaayeen way noo soo noqdeen ayagoo ayaga keliya ma aan habar carfaan odayaasheed maana odayaasha gadabiir soo dhan ayagoo ahee noo yimaadeen waxay dheheen muddaan kasoo fadhinay dad badan oo maanta gadoonayeen way la socdeen waxay noo caddeen ergada inay kusoo heshiiyeen waa weydiinay way noo duuban tahay gudigeenna markaas annaka waa duubanayna wax kasta ergada heshiisaan ku nahay waa kusoo heshiinay raalli aan ka nahay.